waa goob mashquul badan, waana suuqa Xamarweyne, waxana lagu iibinayaa digaagga. Qiimo kala duwan ayaa lagu kala iibinayaa, si kala duwan waa loo isticmaalayaa. Dadka halkan imaanaya ayaa iibsanaya, qaarkood waa ay dhaqanayaan, halka kuwa kale ay dalbanayaan in loo gooco si hilib ahaan ay ugu isticmaalaan. Waxaa jira xilli ay go'do digaagga, waqtiga kuleelaha aysan xamili karin, haddana waa ay sii yaraanaysaa sida ay ii sheegeen. Waa nolol iska maalinlaa. Isaaq Ibraahin oo ka mid ah dadka ka ganacsada digaaggan ayaa sharaxaya sida loo isticmaalo iyo sida ay u iibshaan. Dooradu waa qalnaa ninkii rabo, ninkii rabona waa dhaqaalaystaa, waa qaataa. Marka dadka intaa nooga imaadaan, waxaan u jeedaa diiq iyo dooro oo Soomaali ah, waa doorada Soomaali waa. Yaa? Kan diiq waay. Waxaa qofku looga bilaabaa koodi $7, $6, adiga $5 ibar ah u yar. $5 aan ka qaadnaa anaga barbarkaas saarnaa, $5 ibar aan gadnaa. Ka ganacsiga digaagga waxa uu dhaxmaraa qaar ka mid ah dadka danta yar, si nolol maalmeedkooda ay uga soo saartaan, kuwa oo soo iibiya kana iibiya kuwa kale. Magacaygu waa Abukar Macalin Axmed. Waxaan ka yimid Yemen. Waxaan ka baxmitaa dooryaalka dadka gadanaya ayaan ka sii qaataa si ciyaalkay nolol maalmeedka aan kaga gaarsiiyo. Waxaan hayana male, saan Yemen ugu yimid waaye, ciyaalkiina hataa waxa weeye kaam ayay degan yihiin. Guri ani aan leeyahay ma jirto. Kaamkaasaan ku biishaa, haddii guri ijaaran gala aan dhahana waa fooqal caqli ma hayo, awood uma hayo. Dooradaasa inta ka qaataa, nimankaan aan ka gataa, nus $ aan ka faa'iidaa. Marmar nuskan doolarna ma ka faa'iidaa, hadday uu kacdo xabadii hartanaata ilmaha u qashaa. Alxamdulillah, tabartaasi aysa gurina malihi. Qaar ka mid ah dadka iibsada ayaa sharaxaya faa'iidooyinka ay digaagga u iibsadaan. Dadka oo doorooyinka aan iibsadaan ka mid ahay asbuucii ama laba asbuuc kadib laba mar aan iibsadaa, ilmahan u geystaa, waana cunaa nafaqo ahaan, brotiin ahaan, ee ilmahana ay u fiican yihiin, insha Allah. Inkastoo shaqo maalmeed ay tahay iibinta digaagga, haddana meelaha lagu iibiyo waa ay kooban yihiin marka la eego seeladaha digaagga. Cabdulqaadir Cabdulla Aysaal, telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.